كنا ونكس بسرعة حق عالم كسو قد بنا تعال قستا ورقع عالم كمان تقوى وين اهن ديسو قد بدونا نحاك من دوغان دونا حيث دو عصب اكاد لطي هوب كي بطلان اكسو ابستي دلك ايتوبيا يوم علمات كالاقيه ليو دولاد سوماليا او ورقو لكسو سارتي هوب كي ايتوبيا كودا بوليسو كودا سوماليا يقارهان هوب كي ايتوبيا ادن عبطلان تلك ترقق او هادل عصب كسو ساري ود هادل اي سوماليا يدلك إيتوبيا إسرائيل إيو قررو تشيهو جميع لباد إيو وسري حزب الله تاس أو حيسا دا جنبالي لك إدقال بلادن أو قبل كارسي سي هير آن هوري لو أراج إسرائيل أو تشابي سي دلقاتك أو قدن بي إيران أو ديار قروبة دولد سوماليا إيو ورسحفادات كسو سارتي هوب كسيدة شرع درداء لغسو قليه دالكا كاسو لكن يدين عيتوبيا يدكي قد بي لغليه ديغانا دا بوتلان واركسو بحيوزارة دارمان دباد دي سوماليا ايا لغشاكي ان سوماليا ايكا ولو لسانتاي شحنا دا هوبكا عيتوبيا سي شرع درداء لغسو درتاي كدا مامل قبلاتك بوتلان وزارة دارمان دباد دي اسكاشك عالمي غي جمريد فتراك سوماليا ايا شاكتيني عمبارين نسو تلابوي كني سوماليا وحيسو iyar saas de dhawaan soo mariyay dhulka ay ka yimid dhan Ethiopia lana galiyay gudaha maamulka Puntland ee lagu yiri warka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in arrintan u aragto mid xad gudub weyn ku ah madaxbannaanida Soomaaliya sidoo kale khatar weyn ku ah amniga qaranka ee Soomaaliya waxay sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya sheegtay in laba gaari oo hubsiday ay ka soo talaabeen xadka Ethiopia iyadoo gudaha soo galeen إن عبوتلان يدعو عود هذا الدبلوماسي ذات آن لصمين تاسو ستوس أجبيني سمدح بنانا دائه سوماليا طلبات نوحي كانت شاكوين أولا قاقب سيدة يتوبي إيقوه قاين سميس شرعي عالميكا إيه سيدة يقوه قاين تايح سلون درد قبلكا إيه سيدة وكلا شاكت وزارة دارمان دباد دائه سوماليا وعنا دعداد إيه دباس وعطي شحنا دهوبا أو سي شرعي تراء هوري لغسو قبيه دين عيتوبيا كواسو لقيه ديقال أي كمدين مامل shaynada kala oo hubo iyo rasaas ee diirada lagu geeyay magaalada Baydhabo ee maamulka koonfur gabeed ee Soomaaliya sida ay sheegtay dawladda federaalka Soomaaliya falalkan soo noqday waxay muujinayaan tixgelinta joogtada ah ee Ethiopia ee hayso madaxbannaanida Soomaaliya Soomaaliya waxay ka dalbanaysay Ethiopia in si degdeg ah u joojiso talaabooyinka sharci darrada ku soo khatar weyn ku ah nabadda iyo xasilloonida ee bariga Afrika sidoo kale dawladda Soomaaliya ayaa bayaankeeda ku tiray waxaan ugu baaqaynaa saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga inay cambaarayaan xadgudubyada isla markaasna ay taageeraan dadaalka dawladda Soomaaliya ay ku ilaalinayso nabadda iyo xasilloonida gobolka gudmayda dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ku sii adkeynayso hoggaankeeda diblomaasiyadeed ee ku aaddan iskaashiga nabadda ee ku dhisan ixtiraamka xeerka caalamiga iyo madaxbannaanida ee wadamada dhan hadalkan dawladda Soomaaliya waxa uu daba socday kadib markii uu ka soo gudbay dhinaca Ethiopia oo galay xadka Ethiopia ee la wadaagto dhinaca maamulka Puntland gaar ahaan gobolka Mudug iyadoo la sheegay in xalay ay dad shacab ah isku dayaan inay boobaan sida hore ugu dhacday hubkii ka yimid dhinaca Ethiopia oo dadka shacabka ay ku bilqaysteen magaalada Cabudwaaq hubkan ayaa la sheegay in Puntland ay kasoo iibsatay dhinaca Ethiopia iyadoo saakisay nabad ay ugu gudbeen dhinaca Puntland ciidamada Puntland iyo gurmad dheer ay u diray kadib markii milishiyadu baysan ay isku dayaan inay furtaan hubkaasi uu marayay meel ku dhow degmada Booqo ee gobolka Doolo balse ay difaaceen ciidamada ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida warag wixintaasi ku darayaan in siraasaysan xoogin laga maqlayay gudaha degmada Booqo kadib markii milishiyadu hubaysan ay isku dayaan in hubkan ay la wareegaan waxaa si aad ah hubkaasi u difaacay ciidamada ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida kuwaasoo saak aroornimada ku wareejiyay ciidamada Puntland oo sii gudbiyay dhinaca Puntland iyadoo arrintan ay ka tarjumaysay sida xaalad fara ay uga sii baxayso hubka Ethiopia ee ku qulqulinaysa xuduudaha ee Soomaaliya laga soo bilaabay Soomaaliland Puntland ilaa iyo koonfur galbeed iyo sidoo kale maamulka ee Galmudug iyadoo sii xoogaysanayaan xiisad dalbada dal ee isla ku haysa is-afkaradkii ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu la sixiday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi bay jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida turkiga ay isku dayay in xal u helo khilaafka u dhexeeya Ethiopia iyo Soomaaliya iyadoo shacabka qaaday inuu sii wadi doono dadaalkiisa ee wada hadallada u dhexeeya labada dal
sidoo sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Faydan Ethiopia ay qorsheynaysay in wajiga saddexaad ee wadahadalo goono-goono ah la yeelato madaxda dalkaasi si loo qaboojiyo heesada ee geeska Afrika ee ka dhalatay heeska Ethiopia ee laga gashay maamulka Soomaaliland wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Faydan ayaa isku dayay inuu soo dhaweeyo yalbada dal iyadoo wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ay sheegtay in Turkiga sii wadi doono dadaalkiisa ugu jira isoo dhaweynta Soomaaliya iyo Ethiopia wasiir garmaad dibadda Turkiga ayaa sidoo kale sheegay intay socdeen wadahadalada u dhaxeeya Turkiga Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia inay jireen waxoogaa isoo dhawaanshaha Turkigu waxay sheegtay in kulamo goon-goone ay la qaadanayso madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia ka hor inta uusan qabsoomin wejiga soo socda ee shirka ay u dhaxeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia waxaanu ka shaqeynaynaa ka hor is-aragooda in la helo meel dhexe oo ay isugu imaan karaan kadibna la isugu keeno Turkiga iyadoo waxa la isla og yahay ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sidoo kale ku tilmaamay in Turkigu go'aankan uu gaaray in arrintani si gaar ah loo maareeyo iyadoo ka duulayo waayo aragnimada ee laga helay labadii wareeg ee hore ee wadahadalada Soomaaliya iyo Ethiopia wareegyada caalamkana ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay dileen hoggaamiyaha militariga oo ka mid ah kuwa ugu sarreeya ee Xisbullah Ibrahim Caaqil kadib weerar cirka oo Israa'iil ka fulisay dowlad koonfureed ee magaalada Beirut ee Lebanon afhayeenka ciidanka Israa'iil Deegan Hagaar ayaa yiri ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa weerar dabagal ka fuliyay magaalada Beirut iyadoo lala beegsaday shir ay lahaayeen hoggaanka sare ee Xisbullah iyadoo lagu dilay Ibrahim Caaqil oo ah madaxa qaybta howlgallada ee Xisbullah iyo tiro ka mid ah hoggaamiyeyaasha qaybta ee howlgallada ee Ridwan ilaa dhinaca caafimaadku ay sidoo kale sheegayaan in weerarkan Israa'iil ay ku qaaday deegaanka koonfureed ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof ay ku jiraan 3 taliye oo ka tirsan qaybta Ridwan iyo dhaawaca 19 kale ay ku jiraan 8 xaaladood oo liita ilaa dhinaca amniga ayaa sheegay in duulaanka Israa'iil ay ka geysatay koonfurta ee magaalada Beirut ay la beegsatay saraakiil sare oo dhinaca amniga iyo hoggaanka oo ka tirsan Xisbullah ay ku jiraan saraakiil oo hoggaaminaya howlgallada gaarka ee Xisbullah waxaana ugu caansan Ibrahim Caaqil warbixinada ayaa sheegay in diyaarada Israa'iil 3 gantaal ay ku dhufteen dhisme oo deganaa Ibrahim Caaqil oo ku yaalla deegaanka Al-Qiyam ee koonfurta Lubnaan iyadoo goobahan Israa'iil ay beegsatay ay ka buuxeen dhismayaal la degan yahay iyo tukaamo sida ku waranta wakaaladda wararka ee Lubnaan diyaarada F-35 ee Israa'iil ayaa 2 gantaal ku beegsaday guri dabaqa oo ku yaalla tuulada koonfureed ee Beirut halka Xisbullah aysan wax tafaasiil ka bixin weerarka ugu dambeeyay arrintan waxay ku soo aaday iyada sii xoogaysanaysa xiisadda ee ka dhaxalhoosan Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan iyo ururka Xisbullah iyadoo Xisbullah wacad ku mareen in Israa'iil la kulmi doonto jawaab aad u kulul kadib markii dhowaan Israa'iil lagu eedeeyay inay ka dambeysay weerar qarxiya oo lagu hoobtay oo isdaba jooga oo lagu beegsaday aalada isgaarsiineed ee isticmaalaan ururka Xisbullah baraagta Israa'iil ee walaal ayaa xaqiijisay in qiyaasaha hordhaca ay muujinayaan in weerarka Israa'iil ku qaaday kulan shir oo ilaahayeen hoggaamiyeyaasha sare ee Xisbullah falcelintu uga horreysay ra'iisul wasaaraha Lubnaan ayaa sheegay in beegsiga Israa'iil aagga dadku ay ku badan yihiin ee ku yaalla tuuladka koonfureed ay caddaynayso in cadowga Israa'iil uusan siin miisaan kasta dhinaca bini'aadamnimada iyo tixgelin sharci ah dhinaca kale sarkaal sare ayaa u sharaxay warbaahinta Israa'iil Tel Aviv waxay isu diyaarinaysaa jawaabta Xisbullah kadib weeraradii Beirut wax walba ayaana miiska saaran saraakiisha Israa'iil waxay sidoo kale sheegeen ma jiraan khadkacaas u hadda jira ujeedaduna waa isgormaad ballaadhan oo Israa'iil ay la gasho Xisbullah dhinaca kale John Kirby afhayeenka amniga qaranka aqalka caada Mareykanka ayaa xaqiijiyay in Israa'iil aysan hore u ogeysiin Washington weerarada qarxiyada ee ku qaaday Beirut iyo sidoo kale duqeymaha isdaba jooga ee ku hayso hoggaanka sare ee Xisbullah Kirby iyo dadka Mareykanka kula taliyay inaysan u safrin Lubnaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ee sidoo kale kula talisay muwaadiniinteeda inay si degdeg uga baxaan Lubnaan waxaana sidoo kale ay kula talisay inaan loo safrin Lubnaan sabab kasta ha noqotee ah hoggaamiyaha Xisbullah ee la dilay Ibrahim Caaqil oo sidoo kale loo yaqaano Tahseen wuxuu hayay xilka madaxa waaxda howlgallada gaarka ee Xisbullah marka laga soo tago inuu ahaa xubin ka tirsan golaha jihaadka oo hay'adda ugu sarreysa ee militariga ee Xisbullah Mareykanka iyo hore ugu eeday Caaqil inuu gacan ka geystay
qaraxyada ka dhacay safaaradda Mareykanka ee Beirut 1982 iyadoo Mareykanka ugu yabahay cidda sheegta macluumaad oo la xidhiidha caqiil abaalmarin $7 million. Weerarada Israa'iil ee Kudsi ee ka dhanka Lubnaan ayaa la sheegay in maamulka Israa'iil ay doonayso inay ku tijaabiso dulqaadka Iran, iyadoo markaas ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu doonayo oo dantiisa u arko inuu sii socdo iskahormaadka iyo in dagaalka gobolka lagu ballaadhiyo si taageerada Mareykanka loo soo jiito iyo xulufada kale ee reer galbeedka. Qaybtan wararka kuma wanaaga intaa inta xoogaa kalidii soo gudbi doono isma dhaafno.